للاسف بلاهي بر بلاهي بسوي لنا انه ضد نفله ضد ور ضد نفله وروح المود انا ريت مر قال انا وريت وشي وكعب وريت وشي صبح وريت وشي صار زمان ووقت يا قدام بين الله حريه وقلت له خربوا يا والله بالله ويا قدام بحرين ساعتها لقى بلابو غير شو تشيل الحرين ويا رجل رجل ما يرسلي غير قوم اللوكا وين كفرنا ويا ها هنا هو Sultan Kogi wala kowaxay
qaatay sida ay kula noqoto xaqa waxa loo sameystay bilal dhiig uga qaatay loo sameystay waxa loo sameystay fuuf dhiig dadka dhiig uga qara ayaa loo sameystay marka waxa weeyaan war waxaan la hadlay anigu baa qalbiga ka soo diray aan farta ugu joogtaa sheegay aan farta tajoro joogtaa sheegay aan farta gobolka dibadda joogtaa sheegay waxaan ilaahay war dhaqankiini waa la baabiinaya dhaqankiini waa la baabiinaya dhaqankiini haddii la baabiinaya maata waxaad tiraahday aan far caadanay wallaahi maalin bay iman doontaa maya caadananine caada ma jirto dhaqani ma jiro iyadoo la leeyahay oo indhaha la iskala soo baxay ayay iman doonta laakiinse waxaan leeyahay war canfaray ragga aqoonta leh ragga wax dhigtay ragga maaragtay muwaadinnimada reer jubta ka go-an tahay afartaa lagu shaqaysanayo maayo laakiin ragga u duun karo rugta u duun karo war saacadila awisay ma jo waa inaad hadashaa weyaan war waa inaad shicibkiina badbaadsataa weyaan waa shicibkiina waa inaad garab istaagtaan oo garab siisaan sulbaanka tajoora waa inaad garab siisaan garab buu niga baahan yahay waa jiritaankiini baa halkaa ka jira sulbaanka tajoora hadduu jiro waxaan anugu ah inay canfarisi jir doontaan sheegay anugu laakiin sulbaanka tajoora haddii la qoroxoy la qaay waxaan sheegayaa canfari dambe oo jir doonaa iska yaraana wallaahi inaana beeshayba wallaahi dhul baa la qasanaya iyo dhul baa lasii war waxaa wa dhamaan war sulbaankii tajoora waa la direeyey war aniga i eg aniga wa aniga dutaama la qaa shalaytol shalaytol libaaxa geeska afrikaan ah anigu inkasta iga dafartay libaaxay afjirtay ayaa iska ah laakiin waa layga jijiriyo ismaaciil cumar yaa iga jijiriyo waa ismaaciil cumar waxaa iga jijiriyo ismaaciil cumar baa lama rabo inuu soo galo inay ciise ibaad inaa dhulka laga qaado ina war lacagtan xoolahan gardiisu ayaan ayuu mooda inuu isagu leeyahay alaykum assalaam soo dhowo inaa inaada soo dhowo geesio soo dhowo waryaaye war waxaan leeyahay canfaray waa ka kacay jiritaanka ummadda canfareed iminka in la keeno iminka hala raadiyo dagaal ka socdo toddobaad ma socdo toddobaad dixdii toddobaadka dixdiisa shalay maaha ina darrabtii ka horreysay ayaa suldaankii tajoora oo ismaaciil cumar iyo nagiibiyo ay wataan ayaa la baxay laakiin ninkii xaqa u lahaa ninkii xaqa u lahaa war male maqlay horta ma jiraan soo iska cabaabaya in madaryaalo iyo warcood ma jiraan meeshaa soo iska cabaabayaao waxa weyn waxa weeye canfaray isdabaqabad baad leedahay canfaray imika isdabaqabad leedahay anakay nala dasheen anakay
مخليه واقف فيجي حاطين الاوبشن اللي جوه الدكتور جاي يا مينا مركب واحد عليا واروح الديب لعفري كعب رجل لسه بالبلد ده شايله الشري صداكه كبه وقاضي الشري انطره وقاضي الشري بيس قاضي وصلنا اهي اهو الصداك ورياضه والصداك يا كانت خطه يعني المحاكم توصف المحاكم لسه بنفس وادي بيسمع ما دي يسمع يلا بالسوق نايس صداك وقع صداك وين حق سلس تاجر وما تتمشي اساسا لا تنسى كو في الناوية كو وها انك صعب الله وطلع قال انه سيور كي يري مينا نفسي كي يري مينا دخل كيبا لقو حد دقي عفريت كاكا عفريت وارتا قال كني واحد دافع واروح انا وصي دون دروي واحد وشاكا جل اسف لكي سالك لغا دي هالكاس هالك لغا دي لغا هالكاس تقال دور ما تجل وارتا قال نحن قلنا قوات كاجوا بلابية قوة تجارة كلها دخلك تجارية ايه في لين كوية ila ay baan ugu dhaariyay tijoro eega bal fiiriya ila ay baan ugu dhaariyay wax darida san in igu hayo fiiriya ha waa shaato iyo jiraan uba tago qurbaan bay kelaan ku duwayaan inni kara maxay ii qoonday de ila baad iyo maarasay kara waa ciisa kara waa afar xaqqa ina iyaga oo raayso uba tago ya qalo guud iyo qurba wallahi ya dab dadani law law bal hada shuru laa ii soo laa hadii inta u qoran أفرت بزي مكا وبس لو دوكم بحرر لكن في عسكري قدر او عفريق عسكري قدر او في اغو فيها او في داو كيركي او وركك او عنا الله ما ان الله ما عفريك كحيا كا تكا انت اللي عفري عيسى جاب نسوك الدور يا مك ورسل ذاك عفر ثلاثة تكا فانا قاسا لك غبا حيا وعن الله عفري واسكسوا الله مكونا تحانوا نقدونا شكبين تحانا ايه نقدونا rag badan oo reer jibuuti ah oo gaamka ku jira sheegana nabad laakiin waay jiraada waay jiraada ma way durmataayo ma dhex doogin ba jiraada ogow in ka wakulana ogow in ka inta maamada inta kale ka wakulana ku sii daadiyo ku sii dareen madrayaalo laakiin se waxa sheegaya rag dalka jooga rag dalka jooga ee igu la nool ka sheekada shakada ila galbeed waxa ka dhacay isku dayo inuu in yar isku dayo inuu soo galo masuul anagu kumani masuul anagu kumani waxa jiraa Soomaali geed ya geelo geelo daaqo daaqo maalin ka gamoor daaqna lagu yaba laakiin fadal lagu badaasaa jirta nimid ya rasbad ya jira maraba nimid kina daaqina intaas aan leeyahay halkana waxaa kale halkana waxaa leeyahay war aara saleeban aare meega somana lagu haysto eneyga kama hadlayano eneyga kama hadlayo waxaanan uga hadlay waxa weeyaan dhaqan iyo abaal gaboobin baa meel u dhigay abaal gaboobin iyo abaay u dhigay meel ogaas keegi ogaas xasan ayaa abaal uga dhigay kaashaa xasan waa halkan nigu sugay weeyaan waa halku ciise weyn oo dhan nigu sugay haddaad diidtiin ee way dhammaan shakan waay annaguna waan hadlay annaguna maal maalintii ismaaciil koray ilaa maanta maqtii ay ismaaciil siinayo oo nin lacagtu nagu gurayay oo waxa nagu guray inay xaaraan yihiin taariikhdii saacaddii halkii la maliyay ciddii qabiilkii yay ka dambatay ka nool ayaan wadnaa iminka kama hadlaya aare aarow normal maalmeed baraysa
rek baan la sheekaystay ee soo dibuuto riyadeed riyadeed warmeesha waa maxay nolosha marka saxdaan foorarkan eeganayna iyo biya waa dad xaqda kale kuwada nool inta aad kuli nooshii maxaa iga daray waa inuu la kufsado weya waa inaan inuu wada kufsado xaq badkeed kakibi weydaan kakacaan iyo kakibi weydaan hablihii baa gar carabu taad ugu yaabeen inta basharafta laga qaado sucuudi gidaafada inta ay hablihii intaad ugu yaabeen aad sadaqad u doonateen ayaan hablihii nakara sidaba uloo nacalatullah calay nacalatullah calay riyada waa dararka hadii la doon dararka lasku duwan maana riyada dararka waa lasku duwan war waxaa lahay inta dulmiga ku xiran kadib baa lahay u kaco u ka soo saar inta dalalka war canfaryaciis war waqtigii war intana lagu hayo kani waa canfari kani waa ciise kani waa canfari kani waa ciise adeer adeer macdantan yaa guranay yaa guranay maaweel marka wax la marka mara wax la samada shaandadu shaandad ku jiri shaandad way kala shaandaynaysaayo dugii yarayo inaa marii daxdaxdi ayay soo sigeyn